ayaa loola ka culus ee loogu jiro shibidoonka golaha wakiilada iyadoo labada dhinacba dhinaca kale uu ka sheeganayo guusha hase yeeshee xildhibaane axmed tayib ayaa qoraal u qoray waxa uu labada dhinacba kula taliyey inaanay adeegsanin in ay dhaqaale bixiyaan islamarkaana xildhibaanada laysku daayo si iskooda xildhibaanka ayaan weydiiyey bal qoraalkiisaasi inuu faahfaahin ugu horrayn iga siiyo waxay ahayd talo iyo waana ayay ahayd maadaama nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ummaddan fitnadeedu inay maalka tahay laga yaabo markaas in dee dad badan ay loolanka loogu jiro uga faa'iidaystaan min baab waxay ahayd un yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih oo ilaahay dadkii iimaanka lahaabuu la hadlay kuwa iimaan kale oo aliya rasuulkiisa rumeeyay bimacnaa iimaankiina joogtay bay ahayd maadaama nebi maxamed uu reebay inaga xaaraantinimeeyey laaluushka waxa loo yaqaano cudoono ha noqdee waxay ahayd uun wax laaluusha hadday madaxweyne tahay hadday guddoomiyaasha xisbiyadaanu ka soo jeedna isbahaysuga ay tahay hadday ganacsato tahay hadday cid golaha wasiirada oo ah dee miisaaniyadii dadka intooda badan dadka maamulaya inaan in laga digtoonaado in la bixiyo sharcigu wuxuu ka qabana waan bayaaminayay uun si looga digtoonaado markaas waanan haddana waa xoojinayaa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo hoggaanada xisbiyada xubnaha xisbiyada golaha wasiirada mas-uuliyiinta qaranka dhammaantood madax dhaqmeedka ganacsatada loolanka shirgudoonka ha loo daayo labada ninee tartamayay xildhibaanada si u xudxudanayaan aragtidoodii codkooda ay u dhiibanayaan ee ha laga daayo docodocaynta xildhibaanadana waxaan leeyahay karaamadiina ilaaliya dee xildhibaan maalinba dhan loo riixaa ceebteeday leedahay xildhibaan dee laba af ku hadlaa ceebteeday leedahay markaa waxaan qaboon xildhibaanada walaalahay oo run ahaantii xildhibaano sharaf lah aan rajaynayana inay markaa aragtida shacabka insha allahu tacaala ku shaqayn doonaan matalaada shacabka ay ku shaqayn doonaan waad ogtahay xildhibaano badan oo aad isku deegaan tihiin waxa ay tageen xisbiga kulmiye iyo xukuumadda waxaana arrintaasi inta badan loo aanaynayaa in madaxweynaha oo aad isku deegaan tihiin ay la safteen keligaabaa ku hadhay baa la yidhaahaa deegaanka isbahaysiga arrintaasi macnacaynkeeyay dabcan kuu samaynaysa xildhibaanadaanu isu deegaanka nahay halkaa tegida kolay aragtidoodunbay qabaan aniguna aragtidaydaanu qabaa kolaynu kale aragti duwan waana lagu kala aragti duwan yahay dee howlaha marka anigu waxaan qabaa in aynu xisbiyada ku kala jirno xisbiyaduhu waa daladihii markaas dee shacabka soomaaliyaan oo dhan matelayay reera markaasi ma nihin xildhibaanadaasina aragti unbay dee kolay raaceen baan filayaa oo aragtidoodunbay raaceen beelnimo de aniguo beesha madaxweynahan ka soo jeedaa xisbiga mucaaradka anaan ahay ahaan doonaana waxaanaan u arkaa in aynu xisbiyada dhisno madaxweynahana waa mas-uuliyad saaran in xisbiyada dhiso xisbiyadu markaas ay noo dhismaan qaabkan ay yihiinna ay xisbiyadu ka guuraano run ahaantii dee xisbiyadu maanta waxaynu u baahanahay inaynu ka korno reernimada waxaynu u baahanahay inaynu ka korno xisbi qof leeyahay warar baa soo baxaya sheegaya in madax dhaqameedka deegaankaaga iyo siyaasiyiin kaleba ay culays kugu saareen inaad dhinaca kulmiyo u leexato sidoo kalena aad madaxweynaha la kulanto ta madaxweynaha waxaa la sheegayaa inaad kulanteen oo uu kula taliyay inaad dhankiisa la safato oo codkana dhanka aad siiso marka culayskaasi ma jira madaxweyne anagu maanaan kulmin madaxweyne horta dee waa madaxweynihii qaranka madaxweynaha dadkii dhisay baan ka mid ahaa laakiin waanu aragtida siyaasadda waanu ku kala tagsannahay hadda isagu faratoon buu sitaa uu dhisayaa sidu dee madaxweynuhu sheegay aniguna waxaan dhisayaa cabdirasaaq khaliif axmed oo aan u arko inuu yahay maanta dalka ku habboon hogaaminta golaha wakiilada hadday noqoto diin ahaan hadday noqoto maamul ahaan hadday noqoto da ahaan
هذي النقطة إن هيميلا ده قلها لجلي يهاي أو آه إنه ده لحساب تم حكومة ده أنت واحد واركا إنه كهبون يهاي إن عبد الرزاق خليفة أحمد مدحينه ندارقتي بقوة تاركتي ده ونكو كلا سدوا ونكو كلا ركتي ده ونهاي مدحينها ده واحد كلو لحيا لأن مش رت حاجة إن ده دقن كيو ضد بنو ده هوشا ييم دو اشرا لكن ده مبدا يوم ما نشا غني ولا بي يمد بدر هدو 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 ويديي اي ما دي هدا عيد كلا يتم حتى مدحوينه هدو يمد ده مبدا يوم ما شيغيانو مبدا يغنا واكاس مبدا يغ حويان ور ان اينا ريرني من ديقنا احسبت ان ديقدو مبدا يغ حويان ان اينو حسبت ان ديسنو قرن كين اينو ديسنو ان غولها وكيلدنا سي لو هيلو غولو وكيلو او قرقرسيه حكومه inu noqdo qarqarsiye markaan leeyahay waxa weeyaan la xisaabtama maanta waad ogtahay wasiirada shaqooyinkoodii faraha ay ka qaadeen xildhibaanada ay ku foogan yihiin xildhibaanku wasiirka waa ka sareeya waan bari waan ka u yeedhaya bari waan ka la xisaabtamaya wasiirada inta golaha la xisaabtamo ba ka yaacayaan baan u maleynayaa in shaqadooda qaranka u qabtaan bay ahayd madaxweynahaana waxaan kula talinayaa in wasiiradiisa shaqadii ay qaranka u hayeen inuu yiraahdo war shaqadiina qabsada labadan inay tartamaya ay xudxutan xildhibaanada aragtidoodana ay ku qanciyaan iyo waxay golaha ku maamulayaan ee maaha madaxweynena inuu markaas ka shaqeeyo hawshan wasiirana inay ka shaqeeyaan dhaqana inay ka shaqeeyaan golaha marka la isku yimaadana walba 28 ka xildhibaan baa codeynay madaxweynena ma codeynayo gudoomiye xisbina ma codeynayo marka waxay ahayd in loo daayo kaliya labada ragga tartamaya in loo daayo lixda nin walbana aragtidiisa dadka uu ka dhaadhay labada dhinac ee hirdamayaaba waxay sheeganayaan guul marka adigu maxaad noo sheegi lahayd anuu badri waxaan ku sheegayaa si kooban aanan rajaynayaa in shir guddoonka golaha wakiilada markaasi cabdirsaaq khaliif axmed uu noqonayo guddoomiyaha golaha wakiilada waanan ku rajo weynahay inuu saan noqonayo dareenkii shacabkana waxaan isleeyahay maanta dadku waxay u codeeyeen isbeddel xataa hadday helaan xisbiga muxaafadkii dee magaxuumun baa ka raacaysa oo 2020 xildhibaan oo mucaarad ahaa waxay goon waayeen xan unbaa ka soo bixi doonta dee madaxweynuhu in iibsado iyo marka afka golaha deegaanka ku hadlaya waxaan halkan baaq dheer oo murugadiisa wata u jeedinayaa shacabka reer Hargeysa iyo gaar ahaan dadka ku nool xaafadan shacabka reer Hargeysow idinkaan idiin dhiibaya ciidamada dabdamisku waa ciidamada badbaadada nafaha marka dabdhaco marka uu xeradiisa ka soo baxo ee uu leerkiisa shito haddii waddadii inagu aynu ku xidhnay oo garashadii iyo caqligii ka hor dhaqaaq aynu yeelan weynay oo uu habsaamay isagoo habsaamay oo orday haddana markuu soo gaadha dhagax kale hor tagto wuxuu qaban karaa waxay isweydiisaan imika ninkaa ciidanka dabdamiska ka midka ee xalay u soo gurmaday si uu nafa u badbaadiyo oo haddii ilaahay subxaana wa tacaala guriga gutay guriga kalena dabku inaanu gaadhin ka dagaalamo ee naftiisii u biimaynaya askariga dabka daminaya wuxuu joogaa wuxuu ka halis badan yahay kaxabada madaxa u dhigaya dab ololayuu cagaala gelaya waydaan arkin aniguba markii aanan soo gelin maayar noqon habeenkii dhaweyda liinka biliiska intay cibaaro ii korodhay dhawey iga maqnayd ninkii doonayo maalinay dab la dagaalamayaanu soo booqo halista ay u badheedhayaan saymo ooda naftooday biima gelinayaan markuu dariiskii degdeg u soo xidhay ee uu maanta ciidanka heegan kale dariiska ma bixiyaan waa heegan intaa saacadood ku qoran yahay saas uu soogan yahay marka uu alaamka u baxo daqiil birqsiyay gawaarida ku fuulaan isagu waajibkiisa uu gutay gaadhigiina uu fuulay gaadhigi waa u diyaar waa u cusub yahay biyuhu waa ugu jiraan wax dhulka yaalla ma jiraan markuu albaabka ka soo baxo waddadu way ku xidhantay ina yar oo gaari yar wata oo kibray baa hor istaagaya oo ka hor dhaqaaqayn oo weliba intuu gaarigiisa hor dhigay intuu gaarigooda jiro odhanaya lacag haysiyaan gaari baa layga jeedhe dee arrimahan isku murugsan san ummad kuma ahaanayno ummadaha adduunku dadka dabdamiska la dagaalamo geesiyaal ba u yaqaanaan way abaal mariyaan xafladay u qabtaan inaguna dhagaxbayn ugu abaal gudnaa dhagaxbayn la dhacnaa warsaha laysu dhaamo ciidamada dabdamiskuna waxay amran yihiin inay ku samraan dhibta
إما كواح على مريا إن ما لحد لو جد جو ماشي تبقى دعوة وردا تكتان والي ولا سلول ذي ندك حنايا تمر كواي هي أنتي نيسو جرمل ليد بعدها دك حكرار تكتان أنتي واجب كواي نتشين قد الضبك وكبر حي جمعوا ذو كوا قاضن ده دك حكرار تكتان يا قاضي يا قاضي بيار جيسو واحد ذكوع السنة ما يركيني معنا هاي إني وحنوها كأجمع من دوني نقولي سنة رمنا xilkayga waa gudanayna laakiin waxa la rabaa in gacan la siiyo ciidamada deeska wadada marka ay albaabkooda ka soo baxaan leerka shitaan waran umadu dhaqankeeda hadaan bedelin waxba hagaagayaan waa in loo baneya qoladiina xaafada dabku ka dhacayna si kasta haduu dabku ino dhibaatay nimankaasi markay anaga naba shishiida hadaan doontaano debdemisku waa in xilada taga waad iska seexataa waad iska soo toostaa lix marku soo galo diriisku xulay ilaa inta saacado isoo qorisa soo heegan u yahay alaabku marku buxo ilbriq si buu gaarigiisa ku fuulaya gaarigiisa waa laga sii shaqeeyay fura marku soo dalo ram markaba uu istaarmaya iyagu xilkoodu way guteen ilaa taayir wax ka dhimani ma jiraan haddii ninkii shaqadiisa u diyaarsanaa suu dab u baqtiyo naf u badbaadiyo haddaynu wadani ka xidhanno oo dhagax la dhacno maalin walba xaalad isa bayaanaysa arrinta labaad ee inay xaafadani noqoto isku raran waan ogahay meel loogu talagalay hal qoysina kulama toban ku nooshiin intii yarayda soo baxbaxday halkan baliga hareeriisa ka digteenna xaalkeeda waan hayaa buulkii intaad dhisteen oo kareyseen oo waliba ajaanib ka kareyseen ayuu dhulkiiba isku bayriyay isku sii bayriyay go'ay talaa la doonayaa waxa weeye dowladdu diyaar bay u tahay qorshe inay idin la hirgeliso ummadan kala gurto kala meelo ku habboon oo noloshooda ku habboon geyso deedina waxaa la idinka rabaa guddidii qorshaha la iman lahayd nala shaqayn lahayd qorshaha nala dejin lahayd ayaa la rabaa dee ayaa la doonaya iskaashiga dhexdeena ka dhacayna xaafadda ku bedeli karayna wadooyinka ku furi karayna haddii aydaan nala shaqaynayn oo aydaan wadooyinkii diyaar u ahayn aan idinla furno oo markaan idin aano gurigano gurigan kale wadada ka guuro waanu ku rarnaa meel baanu ku geynna aad degto aada mustaciliin odhan weydo oo dabatan taa lay ma rarayo dabatan markuu dabku dhaco aad tahdo waxba waa naloo qaban waaye war ummaddan innagaa madax u ah adduunkana sawirada loo diri maayo mas-uuliyaddeedu annagayna saaran tahay waa gudanaynaa xilkayga laakiin xilkayga waxaan ku gudanaynaa inagoo gamcays qabsanayna aynu ku gudanayna dhaqanka dhagax tuurkaana war xaafadda laga wacyigeliyo xaafadan waa tan iyo guryahaygii dad sharaf loo karaamaleba ilaahay ku abuuru ku abuurnaan jiray dad qiima leh maaha waa maxay dhaqankan xume dhaqankmadan inagu soo kordha waa maxay qofkii idiin gurmanayay adduunyada qofka qof badbaadinaya ama qofka marti ah way soo dhaweyn jirtay dharkan casa la ilaaliyo si uu inoo badbaadiyo dharkan casi macno badan buu taagayay war miyaad idinku maa aragteen nimankan u dabaktinaya musbaarka mudaya dabka gaadhaya dhiidka ka dhacaya hurda la-aanta abeenka waxaa laga yaaba xalay imise saacadu baala ku jireen inay halkaa guri baktiyaan waxaa laga yaaba laba guri oo kale aduu gaadh la waaga walaac ugu odhan laha arrintaa dembi baynu gelaynaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salallahu calayhi wasalam marka hore ilaahay baa mahad leh howlgashada tolay ay ciidanku sameeyeen gaar ahaan xafiiska warbaahinta iyo waaxda la dagaalanka mukhaadaraadku waxay ku soo qabteen khabri dhan 17 caagadood oo ah nooca 1.5L ah waana kuwa hortiina yaalla ciidanku shalay tolaya khamrigaasi soo qabteen waa wax ilaahay lagu mahadiyo ciidankeennii waad arkaan hadhiyo habeen siday u dadaalayaan ay ugu daba jiraan mukhaadaraadka iyo wax walba oo dhibaato inagu keenaya hadday noqoto xashiishad hadday noqoto khamri hadday noqoto waxyaabaha kale ee maanduuriyaha ee dhibaatada ku keenaya bulshadeenna khamrigaasi horteeda yaalla waxaa lagu soo qabtay laba eedaysane oo nin iyo gabadh isqaba ah haddii ilaahay idhaahdo ciidanka booliisku waxay u gudbin doonaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh ma ahana tan oo quriyata waxay qabtaan booliisku mar kasta shaqadan saas si aan kala go' lahayn ayay wadaan muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen howlgal aan kala joogsi lahayn taasay ku raad joogaan dadka ka qanacsanaya mukhaadaraadkan waxa kale oan u mahadnaqanaa shacabweynaha jamhuuriyadda soomaaliland
وعيدك بريسك كلا شقية سيدي أوسو قبل لهاي عم أدبر شر لهاي مخدرات كاسي خمر كستوا ولا قبته وحق عوين كجيسته شعب وينها أو يقول الشقية بريسك وأنا مهاد عليننا وحنا لنا هاي وعيدك هني أتكون هرسين السين أتكون جم السين سيدا أطول الشقية سنة وتكون